kulanti wacan wanaagsan dhamaan baa khiyaarta hawada nagala xidhiidhay kuna soo dhawaada wararkii caalamka aan idinka hayno idinka imaan doona studiyaha koobaad ee TV-ga Star ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaan idin warami doonaa anigu ah Maxamed Muuse Jaamac hal door qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa kamid ah wasiirka cusub ee xiriirka golayaasha ee Soomaaliland Axmed Haaji Daahir ayaa waxa uu ka hadlay xilka cusub ee u magacaabay madaxweynaha Soomaaliland iyo waliba waayihii ay isla soo mareen madaxweynaha hadda waagii uu ka tirsanaa xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin. Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliland Khadar Axmed Diiriye ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dagaal ku dhex maray degmada Ceelaf Weyn ee gobolka Sanaag. Sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumaddiisu aanay ka gaabin wax ka qabashada xasarada ka taagan deegaanka Ceelaf Weyn. Gudoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax ayaa waxa uu ka hadlay mudaharaad ka dhacay degmada Wadaamago oo ka tirsan gobolkaasi Saraar. Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa waxa ay beeniyeen inay ka dambeeyeen banaanbixii ka dhacay magaalada Gibilay habeen hore. Wasaaradda qorsheynta ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka daahfureen mashruuc wax lagaga qabanayo soo noqnoqoshada abaaraha. Uqaal iyo wax garad ka soo jeeda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa ay baaq nabadeed u direen labada beelood ee walaalaha ee dagaalku ku dhex maraya magaalada Ceelaf Weyn ee gobolka Sanaag. Caasimadda waddanka Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxa laga furay xaruntii hore ee shaqada iyo shaqaalaha ee waddanka Soomaaliya. Qaar ka tirsan degmooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa laga fuliyay howlgallo dhinaca amniga iyagoo lagu soo qaqabtay rag burcada. Akhyaartaanu jecelahay hawada naga daawanaysaa intaasi waa qodobada wararka caalamka kuwooda ugu doorkaroon leh qodobada iyo qodobo kale faahfaahintooda intaynaan u gelin ku soo dhowaada qadar xayeysiisa.